wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta miiska saraakiisha ee ciidamada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxay ka warbixiyeen xaaladda guud ee amniga dalka. Ugu horreynba taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland uga warbixiyey in maamulka Puntland daandaasi ka wado jiidaha gobolka Sool. Taliyuhu waxa uu fariin u diray maamulka Puntland isagoo oo sheegay in maanta wixii ka dambeeyay ay tallaabo qaadi doonaan. Mudane wasiir tukaraq meesha la yidhaaho, waxaan degnay 8-dii bishii Janaari 2018. Dadii intaa ahayd ilaa 3 dagaal oo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intii ka dambeysay tuurtuur ciidda ka badan oo ilaa 100 iyo dheeraad jeer ayaa dhacay. Anagu waxa maanaa ku tuurin badiya inta badan lagiza gaadhi dashiiko ambasadkaasu wax tuura haddana carara iyo habeenkii oo dhumalays meelaha qaarkood lagu soo gola ayay ku noo wadeen. Intaa ciidan qaranku uma jawaabin, isagoo u jawaabi lahaa ilaa shalay ugu dambeysay hawshaasi way jirtay. Waa yeeli kari lahaa ciidanka qaranku inaan ugu tagno Faleediyaale iyo meelaha la mid ah Bagudqaboobe inaan toos u qabsanno oo kuwa habeenkii ambushka soo sameeyay inaan halkaa ku burburino waan kari kari lahay. Hase yeeshee dagaalada oo sii socda ayaanu diidanayn. Isla mar ahaantaa waxaanu ilaalinay Puntland oo doorasho galaysa doorashadeeda inaanan ka carqaladeynna waan ku dadaalanay. Laakiinse intaa midna iyagu may xeerin, kuwa aan wax la doonanaa ma xeerinayaan. Madaxweynaha Puntlandna waxa u noqotay dagaal inuu halkaa ka rido ayuu ka doortay. Uu yidhi waan ku kordhisanayaa arrintii. Markaa arrintaasi saa uma sii socon doonto mudane wasiir, waxay noo kalifaysaa inaan halkaa ku doonno hadday joojin waayaan tuurtuurka faraha badan leh. Waxaan arkay rag badan oo nabadda doonaya way jiraan, laakiin madaxweynaha Puntland uma jeedo taasi. Inama yaryaro lasoo siiyo waxoogaa oo shicib ah oo waxoogaa qaada lasoo siiyo ayaa la yidhaahaa laascaano soo rabsha, adh cadee soo rabsha. Annagu halkuwa ku doonan karna kuwaasi ayaanaan samayn. Waase noqon doontaa inaan ku samaynaan samayno halkuu ku doonno. Hadday Faleediyaale tahay, hadday Ridooxan tahay, hadday tahay Guudqaboobo tahay, intaba tallaabo waan kaga qaadi karnaa, waana yeeli karnaa iyadu way yeeli karaa. Laakiin waxaas oo dhan baanu xiriirinay nabadda darteeto. Madaxweynuhu hadii golaha wuxuu nagu amray inaan halkaa ciidanku joogo oo nabadda la ilaaliyo, oo international community-gana saa ku ay ku yidhi annagana amarkan nagu siiyey. Anagu weli waan haynaa nabaddii. Shacabka reer Puntland wax xumaan uma hayno in nabaddu faraha ka baxdana doonmay in nabad lagu wada hadlan doona. Waxaa halkan ka hadlay aan ka arkayay garaasaleebahan oo leh adhe cadeeya la weerayo, 20 askari baa lagu dilayo, 530 waa lagu dhaawacayo, hal askarina laguma dilin, hal askarina laguma dhaawicin. Kuwa yimidna meeshaa yimidna iyagaa hubkoogii iyo kabahoogii ka cararay, been baana sheegan. Kuwii laascaanood yimidna wixii lagu sameeyey waa ogeydeen. Kuwa dambana tallaabadeeda qaadi doonaa. Waxaan sii sheegay haddii mar dambe lanagu soo daadaansado tallaabadeedaanu qaadi doonaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ka baxay heshiisyadii beesha caalamku kala dhex dhigtay Soomaaliland iyo Puntland. Wasiirku waxa uu madax dhaqameedka Puntland ee ku sugan magaalada Garoowe ugu baaqay in maamulka Puntland ay ka daayaan daandaansiga ay ku wadaan jiidaha gobolka Sool. Waxaa xaqiiqa sidaa taliyuhu ka warbixiyey muddada hadda sanadka ah oo dhammaatay aan carqalada ka socdeen jiidda hore ama deegaanka gobolka Sool ee Soomaaliland. Midiri 3 dagaal baa ka dhacay sidaa taliyuhu sheegay. Dagaaladaasi markay dhaceen kadib
waxaan ogeyn waan waan inay bilaabatay malaha midri shan jeer bay hal laba oftiyo international ah oo IGAD iyo xafiiskan UN ee Soomaaliland iyo Soomaaliland buu qaabilsan ay u kala gooshiyeen buldan ama Soomaali iyo Soomaaliland waxaa xaqiiqan ognahay ogeyn shuruudihii ay international community keeneen ee waa waantaa in Soomaaliland wada aqbashay iyadoo ka duuleysa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo xabadda boosi socono wada dambo Soomaaliya oo aanu ku dhiman yani dagaaladaas dar waxaa moodaa intaba shanta joorbayna walaal hadda buldan Cabdiweli ragis wadiidiyey oo waawantii iyo xasilooni doonkii nabadoonkii qoladaasi garbadeenka ka ahaayeen international community waxaa cadayd qoladan Soomaaliya inay dhagaha ka furaysanayeen halka iyadoo xaal joogo dagaalo badan oo isku soo qaadeen dakhsaare iyo wixii ka dhacay weyn ogeyn hadda dib ugu noqon mayno hadda waxaa jirta in runtii xaqiiqda pointiga maanta taagan uu yahay heer inay bilaabeen sidii ismidaamina oo inta ciidan la soo abaabulo magaalooyin degan oo nabada oo xasiloon oo laascanood ka kowtahay in maleeshiya la soo geliyo maleeshiyaadkaasina ay ka abuuraan dee khulkhul iyo carqalad iyo amni dar waxaa jirta daandaansi joogta ah sida taliyuhu hadda ka dhawaajinayay oo ay maalin kasta tuurtuur iyo hub yarsaa soo ridayaan intaba xakamo aanu furay ciidanka inaanu halkalkooda dhaafin ay dabcan difaac bay ku jiraan oo dadii waxaan kusibatona inay ficil qaadaan laga maarmaan bay noqonaysa arrinkan buldan laga soo aabalayo daa'iman markaa Cabdiweli hadda uu dee xasiloonidii qas abuurka uu macnaha malaha mooday kambeyn inay noqonayso oo dee uu yiri malaha kambeyn ku galka wiilasha Soomaaliyeed baa macnaha wax xil ku kororsanaysa waxaan baa ku dirayaa dhammaan waxgaradka culimmada iyo cuqaasha khaasatan maanta dee garow ku urursan oo dee doorashada ku jira ama ka qayb qaadanay amniga iyo xasiloonida wanaagay maanta u leeyahay macnaha u sameeyay rajigu maanta way garanayaan xaqiiq waxaa noqonaysa diidi Cabdiweli ama buldan ay ka abuurayso laascaanood inaanay nabad ku seexan oo amni khaquuli amni daraa ka abuurayaan degarowna nabad ahaan mayso Bashir Nur Greek Aerial TV Hargeysa.